الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا هانتي مضاوض يالكسو دوادة برامجورات كجنال كحولك ورارك قضبادة أن يدنكو كسو قدبندو نوع حقيب كنغنية رئيس الوزراء الصومالية وكورين يتراد حبناها عصوب يقولها وزيرادة صوصة مقعيدة وزيرادة هذا اللسيو قادية ملايك إيمانيان مدحوين موسى بيه عبدي ودولة فدرالك وقو باقين فراه كلاب بعضو وذا هذا لنا ووسن ديارو هين عدبا محاو قونصدي موسى بيه محاسا كجرا اندوان دولة صوماليا وذا هذا لنا اي قرشين يسينا بلاودو وزير عبد الرحمن دعالة بيلو لوغادي ان عدد العقاد وكاحدي قرنك صوماليا دي عيبت ادونك اوسو وجاد وزيرك اي حساب كسعوتا كيسكا جران تاليل او لغو بادي قوبايا او سنة جرسدي iyo dowladda cusub oo baaritaan adag ku wajahaysa ayaan idin soo gudbin doonaa xogo kala duwan oo aanu helnay qodobadaas iyo qodobo kala duwan hadba wixii nagu soo kordha ayaan idin faahfaahin doonaa iyo ku soo dhawaada barnaamijka janaalka xulka haddii aad ku cusub tahay janaalkana waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe like iyo share intuba aad nala wadaagto markaan aan ku bilaawno رئيس الوزراء جمهورية فدرالك ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu waraysi dheer u siiyay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da waxa uu ku sheegay ama kaga hadlay dhismaha xukuumadda cusub iyo sida uu u wajahayo xubnaha golaha wasiirada ee dhawaan uu ku dhawaaqi doono Xamse oo shalay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay codka galsoonida siiyeen ayaa sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh isla markaana awood u yeelata in ay fuliso ajadaha waaweyn ee hor yaala xukuumadaydu waxa ay noqon doontaa xukuumad tayo leh waxaana ku soo xulan doona haddii Ilaahay yiraahdo hufnaanta kartida iyo aqoonta waxaana rajaynayaa in ay noqoto xukuumad awood u yeelata in ay fuliso ajadaha waaweyn ee hor yaala ayuu yiri ra'iisul wasaare Xamse waxa uu hoosta ka xariiqay in sidoo kale xukuumaddiisa ay ka soo muuqan doonaan gabdho isla markaana u muujin doona kaalinta dumarka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dawlad dhiska Soomaaliya waxaan ku cadeynayaa in aan ku dadaali doono in gabdhaha iyo wiilasha ay ka koobnaan doonaan gabdhuhuna kaalin weyn ayay ku leeyihiin dalkan ayuu yiri Xamse Cabdi Barre oo shalay helay codka kalsoonida ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ayaa lagu wadaa in uu soo dhiso golo wasiire sida xogo kala duwan oo aanu helnay ay cadeynayaan ra'iisul wasaaraha ayaa qorsheynaya in uu kordhiyo golaha wasiirada uu gaarsiiyo ilaa iyo 30 wasaaradood wasaaradaha qaar ayaana sidoo kale la kala qaadi doonaa marar badan ayaa waxa la sheegay in wasaaradaha ay qaar isdul saaran yihiin halka kuwa kalena uu soo kordhin doono ee aan xogaha ku helnay ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin wasaaradda bey'ada waddanka Soomaaliya ay sanadihii la soo dhaafay xaalufin kala duwan iyo dhibaatooyin kala duwan ay ka dhasheen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biix Cabdi ayaa waxa uu sheegay in uusan diyaar u ahayn wax wada hadal ah uu la galo dawladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biix Cabdi oo khudbad ka jeedinaya munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa ee Somaliland isla markaana lagu xusayay 26 Juun ayaa ka hadlay arrimo kala duwan oo xasaasi ah walow uu inta badan diiradda ku saarayay munaasabadda 26 Juun iyo wada hadallada dawladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland Muuse Biix Cabdi ayaa shaaca ka qaaday in dawladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in ay ka garbaxdo Somaliland ayna iska dayso wada hadallada ku dhisan afmacaanida tirada badan markastaana ay ku hadaaqayaan siyaasiyiinta kala duwan ee Soomaalida ay ku sugan xamar sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Biixi ayaa xusay in Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad loo doortay madaxweynaha Soomaaliya uu xogogaal u yahay uuna ka rajaynayo in ay sii socdaan wada hadallada labada dhinac oo marar kala duwan ka dhacay dalka dibadiisa dawladda cusub ee ay dhisanayaan iyo ninka odayga ah ee wada hadalladeena iyo in uu xogogaal tiro badan u yahay ee madaxweynaha ay hadalka wanaagsan ee mar walba ay yiraahdaan walaalaheena Somaliland waanu wanaajinaynaa warhana wanaajinine aynu kala baxno ayuu hadalka uu yiri madaxweyne Muuse Biix Cabdi sidoo kale waxa uu inta ku daray in mowqifka Somaliland oo doonaysa madax banaani
uu cad yahay balse ay rabaan oo kaliya in lagu kala baxo miiska wadahadalka ayaa ku soo aadaya iyadoo hakad ay galeen wadahadaladii u dhaxeeyay Soomaaliya iyo Somaliland inta majaraha dalka Soomaaliya uu hayay madaxweyne Farmaajo kuwaas oo aanan marnaba la dhaqaajin sanadihii ina dhaafay ama tagay si kastaba Somaliland ayaa 1990 ku dhawaaqday inay ka goday Soomaaliya inteeda kale walow aysan ilaa iyo hadda helin wax ixtiraaf ama madax banaani waxaana dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday magaalada Nairobi kadib markii safiirka Soomaaliya uu iskaga baxay shir lagu casuumay oo uu ku dhex arkay wakiilo ka socday Somaliland taas oo keentay in dawladda Kenya ay raaligelin buuxda arrintaasi ka siiso dawladda federaalka ee Soomaaliya kiiska Iqraal Tahliil ee lagu baadigoobayay oo sanad jirsaday iyo dawladda federaalka Soomaaliya oo dadaal adag ugu jirta helidda marxuumad Iqraal Tahliil Faarax habeenimo 26 Juun mar ay saacadu ahayd 8 fiidnimo ayaa Iqraal Tahliil la waayay xilligaas oo ka soo baxday guri ay ka deganeed oo ku dhow xarunta hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka ee Habarqadijo markaas oo kaamirada qarsoon soo qabatay iyada oo gaari sii galaysa hay'adda NISA oo ay ka tirsaneed ayaa lagu eedeeyay in dilka mas'uulka ka yihiin inkastoo ay dhankooda iska fogeeyeen xog ka soo baxday NISA ayaa lagu sheegay in baaritaano la sameeyay lagu ogaaday in Iqraal ay afduubteen xarakada Al-Shabaab kadibna ay dileen hayeeshee kooxda Al-Shabaab ayaa dhankooda beeniyay in ay ku lug lahaayeen maqnaanshiyaha iyo dilka gabadhaas taas oo sababtay in uu jahwareer badani oo hareeyo kiiska Iqraal Tahliil kiiska Iqraal Tahliil ayaa ka mid ahaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee la kulantay dawladdii hore oo sabab u noqotay in xilka laga qaado agaasimihii xoogga badnaa ee hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka ee Fahad Yaasiin iyadoo kiiska Iqraal uu weli ka furan yahay maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaana jirta isku turtuur dhinacyo kala duwan oo dilkeeda ku saabsan iyo sidoo kale waayitaankeeda waa hagaag daawadayaal waxaan isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka janaalka xulka wararka haddii aan soo qabanno qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa la sheegay in cadad lacageedii iyo xisaabtan tiro badani uu ku soo baxay wasiirka maaliyadda dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xogo kala duwan oo la helay sheegayaan in xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka qaybta qaabilsan dambiyada lidka ku ah maaliyadda looga yeeray sida wararku cadeynayaan warqad ka soo baxday xafiiska xeer ilaalinta ayaa lagu sheegay in qaybtaas ay gudanayso waajibaadkeeda shaqo oo ku aadan baaris ay ku wadaan dambiyo la xiriira maaliyadda iyo dhaqaalaha dalka Soomaaliya warqadda waxaa sidoo kale ku xusan in wasiir Beyle laga dalbaday maalinta Isniinta ee fooda inagu soo harto wax looga weydiiyo arrimaha la xiriira maaliyadda warqadda u yeerista wasiir Beyle ayaa sidoo kale waxaa la ogeysiiyay guddiga ku-meel gaarka ee maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya taasi oo ku saabsaneyd in wasiirka maaliyadda oo wax laga weydiin doono maalinimada bari ah barnaamijka janaalka xulka wararka intaas ayaan ku soo afjarayaa inta aan ku kulmi doono kan la mid ah waxaan idinkaga tagayaa sidaas nabadgelyo